هلا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أمد الصوماليات وأنا السلامي ولا الله يا الصوماليات رحنا ماتها الكار بعض ليا والدنيا يريسو جاسي الصوماليات شرفت يا مانتا قد قال إنك مدن ما يركي مقالة مقدشة الدنيا دول كبنادر وحويان جسيجا دول كيسا جس جشا ورسادا ياريدا جشا هاي بيت كاب دم يريسا والله انو عافي يا الله انو عافي بدون يريسا يريسا إلهي وحان كبريانا إنو إلهي بدون يريسا ونو عافي ووضاني الصوماليا aan wa waxa weeyaan qof taariikhdu ay xusayso يا انت لا شقينيسا يا تمر على سكيه اوكي اوكي يا بايش بايش تمر بدوني يا ريسو جس دلكي سحرينيا وداو ما دلكيسا وشقينا دلكيسا سبدل كاو مقدشا كو سمايي عرورتا الصوماليات ايا قرا حي سنيسا مقدشا نلكو وشدي لاميه ودس تياتر كي ايا تلويس لوو دس سبرتي بعد واحد اسمي علي السعدا حرورتي حسبي كو سعدا عرورتا انت اسكتي ما دو واجسي وهل جمع دلكيسة تاريخ دون واي حسي قدام يا يريسو وعويان الله ما عافية قري والباس وماليات بان بسيو دعيرينا إلهي وحان كبر يعينا إلهي إنو ما عافية إلهي إنو ما عافية أصيقى عزا وجه الله إلهي كبر يعينا الدنيا يريسا واجس قادول كيسا جوار سيدا جسي قادول كيسا جات كاها بو راتدا قادول كيسا قوشا وهر سيدا يا دي شاي كيت كابو تارتاد بو اهي كو قبر عرطاد قميسي كو كتنونتا انتنار يريسو واقاس الصوماليات واقاس الصوماليات كوي داوعينا waa barambaro aan sharaf lahayn oo wiig ah oo fulayaal ah oo qashin oo garbajo barambara ah oo gabar indhoola ah ku soo xiray qarax iyo qurun iyo bakti injineer yariisow faamiligiisa halkan aanu idinka salaamaynaa halkan aanu idinka mahadcelinaynaa
aruurta iyo xaaska iyo waalidka iyo walaalka injineer yariisow. Thank you very much. Idinma aqaano, laakiin waxaan ka arkay markii la doortay gudoomiye yariisow aruurtiisa oo ka hadlaysa magaalada London ee dalka Ingiriiska. Waxaan ku noolahay dalka Canada. Aabihiin waa geesi Soomaaliyeed, waxa uuna wax ka bedelay rajadii iyo noloshii Soomaaliyeed. Waxa uu furay oo uu hagaajiyey oo uu suurtageliyey garoomo badan oo caruurta Soomaaliyeed aanay haysan oo isugu yimaadaanay ku ciyaara. Waxa uu diyaariyey tiyaatarkii Soomaaliya, isbartiimadii Soomaaliya. Aabihiin waxa uu celiyey mulkiilayaal fara badan oo Soomaaliya hantidoodu ka maqnayd, ayuu u celiyey guryahoodii oo ooyeen oon adduunka laga fiirsanaay. Aabihiin wuxuu u bilaabay qurxintii iyo dhismihii magaalada Muqdisho. Waxa uu soo dabar jaray beentii iyo xaqdaradii iyo dulmigii 30 sano soo daashaday ummadda Soomaaliyeed. Aabihiin guri walbaan uga soo ducaynaynaa. Aabihiin Allah caafiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay caafiyo. Aabihiin wuxuu ka dhaawacmay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, keligiin idinkama dhaawacmin. Aabihiin waxaa xusi doonta ummadda Soomaaliyeed oo idin, kuwa maanta nool iyo kuwa dhalan doona iyo kuwa ku sii xigo dhalan doona. Aabihiin wuxuu la mid yahay dhagaxtuur iyo xaawataako iyo aswaal iyo raggii dalkan u soo halgamay xurriyadda maanta Soomaaliya ku raaxaysanayso. Waxa uu la dagaalamayay musuqmaasuq, qabiil baranbaro dalka ku soo yaacday oo shisheeye u shaqaysa, iyo inuu dalkiisa mideeyo ayuu u socday oo uu dalkiisa caasimadii Soomaaliya iyo Soomaaliya inuu nabad ka dhigo. Injineer yariisow, thank you very much. Jasaakum allahu alkhayr. Ilaahay ha ku barakeeyo. Allah ku caafiyo walaal, geesi nool baa tahay. Allah ku caafiyo faamiliga reer injineer yariisowna. Waad mahadsan tihiin. Aabihiin geesi buu ahaa. Aabihiin waa geesi, waa geesi Soomaaliyeed. Annagoo dhan guri kasta oy Soomaali ku nooshahay ayuu ka dhaawacmay cadowgu. Waxba nagama qaadayaan. Waa baranbaro, waa nafla caarig, waanuna buufinaynaa. Nolosha uu aabihiin sameeyey iyo wadooyinku sameeyey iyo dhismaha uu magaalada Muqdisho horumarka uu gaarsiiyeyna caruurta Soomaaliyeed baa ku noolaanayso. Waxaad ogaateen aabihiin caawatay Ilaahay hadday u timaadana inuu xaq u dirir ahaa oo uu xaq iyo islaanimo iyo waxay diinta turo uu ku socday. Haddii uu maxay ahaytoy uu ka kacana inuu geesi Soomaaliyeed yahay oo taallo iyo sharaf ummadda Soomaaliyeed ku dhex leh, taallana aanu u dhisi doono, caruurtayadana aanu u baaskarayn doono qofka oo injineer yariisow. Adinkana waanu idinla murugnay, waanu idinla dhibtoonay, waanu idinla naxnay, waa Ilaahayna waanu idinla baryaynaa. Injineer yariisow, gudoomiyihii gobolka Banaadir, inuu Alla noo caafiyo, Alla noo daaweeyo, gacan malaa'igeed Alla noo mariyo, Ilaahay noo daayo. Geeridu waa xaq, dhibka Ilaahay baa keena, waanu ka baxaynaa. Gobay liixo ha jabiree injineer yariisow, Soomaali weyn oo dhan ayaanu idinla murugnay, idinla ooynay, idinla jirna, idinla qabna, mana joojinayna la dagaalanka baranbarada iyo buufinta baranbarada qashinka oo wiiga oo tabarta daran. Ma joojinayna, waan wadaynaa ilaa aan meel kasta Soomaaliya aan ka sufayno badda raacino. Guul Soomaaliya, caafimaad gudoomiye yariisow, guul Muqdisho, ummadda Soomaaliyeed, guul Soomaaliya, guul Soomaaliya. Waanu wada jirnaa rag iyo dumar iyo caruur. Allah noo caafiyo. Qof walba fiidiyowga fiirsanayo, fiidiyowgayga faatixada igu mar, gudoomiye yariisow inuu Alla noo caafiyo, faamiligiisana Ilaahay subxaana wa tacaala in uu garab qabto oo taageero. Qof kasta una reer gudoomiye yariisow ha la garab qabto, ha la taageero intii u dhaway
قف يا أدن أنا قلنا دعاءك كسر كالمينينا قفل بوفات هذا مرقدوم يا يريسو إنه الله إنه عافيه وسلام عليكم ورحمة الله وبركاته جيسي قدول كيسة جيسي قدول كيسة يدت كيسة قوشة وارسالة ما بنتو وسلام عليكم ورحمة